dusha ka dhagaraysan oo hadii roobdo oo dhibaatooyin u geysanaysa shacabkii waddanka deganaa. Hargeysa waa caasimadda Soomaaliland. Ku dhawaad dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 1 milyan ilaa 2 milyan oo ruux. Dhismaha iyo horumarka magaaladu waa mid sii kobcaya sanadba sanadka ka dambeeya. Hay'adaha qashinka ugu weyna magaalada ayaa ah xadhkaha leerka ee xagga sare ka marsan dhismayaasha, taasi oo khatar ku ah badqabka dadweynaha xilliyada raxmaanka ee badayaane roobka iyo sidoo kale dabaylaha. Waxaana arrintaasi walaac ka muujiyay bulshooyinka magaalada Hargeysa iyagoo sheegay in xilliyada roobka ay khatar baahsanayso wajahdo. Waxayna baaqo direen xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa waxayna ugu baaqeen wax laga qabto isla markaasina la keeno xal lagaga baxo khatarta ka dhalata leerka oo soo mararka qaar inuu galaafto nafo badan iyo sidoo kale hanti maaliyadeed. Xadhkaha leerka waxaad moodaa xuub caaro halisteeda aanay leeyihiin. Meel kasta 10 xadhig iyo 100 xadhig ayaa iska hor imanaya. In dowladda hoose maayarka magaalada, wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii ay qusaysa waa inay wax ka qabato. Mid kale jirta khatarta leerku waa wax aan indhaha bini'aadamigu ka qarsoonayn. Waa dhagarta magaalada dul suran ee bini'aadamiga ku halista ah. Waxyeeladeedana dee waagii beriyaba waa la arkaa. Marka imika roobdo dad iyo dunyaba way halaagaan. Xadhkaha leerku iyo leerka magaalada miinada magaalada dul suran ka aan leenahay ciddii ay qusayso maayarka magaalada dowlad awoodii haddaan xukuumadda lahayn private sectorka iyaguna ma leeyihin awoodii labadiiba haddaanay awoodii lahayn oo aynan weli gaadhsiisneyn mustawo aynu ku hagaajino xaggii korontada dalka dee majaarigii baaba ka horreeya horta marka hore in magaalada ay kliniskii la sameeyo kliniska marka la sameeyo ayaa keybaladu ay hoosta marayaan laakiin taa weli u malayn maayo in maayaradan imika soo maray Hargeysa mid fishinka waxaan u sheegaynaa marka aan ka hadhanno leerka iyo xadhkaha dulmara magaalada nin baa beri xanuunsaday dhexdaasa jeel magnuunka berberaa lagu xidhay markii ninkii bogsaday ugu horreysay hadalkii ugu horreeyay wuxuu ahaa meeladii dusha magaalada kaga xidhneyd ma laga furay buu marka waxaanu leenahay mar haddaanay shacabkii iyo ummaddii Soomaaliland waxaan ka hadlaynaa dowladdu inay si magaranaysa wanaagsan u maamusho siyaasadeeda ku darto sidii loo maamuli lahaa leerka dulmaraya magaalada aniga idan idinla hadlaya runtii waxba ka sheegi maayo kale laakiin ilaahay ku abuuray 10 imika halka milyan iyo siyaasada ku dhowdhow ee magaalada jooga noloshoodu waxay ku jirtaa halis haddii imika dabayli timaada ama reer dabayli yimaadaan dee malaayiin qofba kurta iskaga duubaya oo markiiba ku nafbaxaya soo garan maysa waxaanu anagu leenahay qoladan leydhka waxaanu anagu leenahay aan weydiisanayna si kastaba ahaatee xadhkaha leerka ee xagga sare ka marsan dhismayaasha ayaa marba marka ka dambeysa ku sii badanaya gudaha magaalada Hargeysa. Muuse Cabdi Xamed Sadalha, Telefishinka Madaxa Banaani, Star TV.